qaar ka mid ah dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii ka dhacay deegaanka Saaxdheere ayaa waxaa la gaarsiiyay isbitaalka dhexe ee Buurhoole iyadoo xaaladda deegaanka Saaxdheere ay wali ka jiraan xiisado colaadeed wariyaheena uga soo warma deegaankaasi Cali Dagjar ayaa warbixintan inooga diyaariyay كدب دقال حوغان او شالاي كدعي ديگان كساح دير او قياستي 70 كيلومتر دين عاكم فريد كغبيغان مغالادة لاسعانود اي حارونتا قبل كسول دقال كاس او دحمري عيدا مدى سمالان اي عيدا مدى مامل كخاتم استيت ايا وحالغو صور هميا ان ديگان كساح دير ماانتا اي ديگان تهي ولو دن عيدا دقالامي وعيدا مدى سمالان يكو خاتم اي لبدا عيدا بحرلا كفر ديان مغالادة ساح دير ايضو ولي حشدي هالكاسي اي كتاگان تهي قور دويد او غالينكي هورا ايان تلافنكا اسكارسين تا غور غورتا وحان كولا حري راي مدحوينها يوري مامركا خاتمو مدانا محمد يوسف جامع عند شل وحان او سمال لجنال او شاقاي انو كوسو غاني هاي قدها مغالادا تان انا عكوان فريد حالكي يوكسو عوني شروينيهي مامركا لغودا سي خاتمو تري وحان سمال لجنال اي ودي سي بل سيدا حالادا ديگان كاسيح دير هميكا سيدا اي تاي وحان او كوچوا بي مدحويني هوري اي مامركا خاتمو waxaan ku sameeyay saxleer baan ku sameeyay shalay la waxay munaasabadii hadii kale leeyahay xil wareejinta iyo muxuu ahaa iyo calaamada saarka madaxda cusub muxuu ahaa tagal labada dhinac ee fasaaradiisa ay ka dhacay xagga khaatimo maxaad noox gashay maalkana soo gaaray waxaan ogahay xaqiiqdeeda aan ogahay hadii kale leeyahay geeri laba ah waxaan kale ogahay hadii kale leeyahay dawo أفضل أخ إنت أول كور هي أنا أقول لنا مدح وإن مدحنين هو رأي خاتمة آيات حي نسمعنا لنا محيش يكتي ساكا يشار لي بأني قعانكو هاي انت مغالبة طلع مغالبة صيح لنا أنا هذا قعانت هيكو هايان إذن أول حد شيقنا سنات قعانتكو هايسان قوب توقير عن هذا اللي بحيش يبي يعني إن لبضا قلبا أي مغالبة صيح لنا هاي لاكا فريدو مركا وكا محاكا شرا meeshan aan kala hadlayay mudoodiyadii aan ku shirinay shirka dib degree madashii shirka iyadii weeyaan tan kala hadlay madaxweynihii hore ee maamulka khaatimo maxamed yusuf jaamac indhashaal waxa uu sidoo kale somali channel u sheegay in xafladii calaamasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka khaatimo iyo xil wareejinta ay ka dhacday deegaanka erigo oo qiyaastii 3 km dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada saaxdheer waxana uu sheegay in xafladaasi si nabad gelyo u dhacday isagoo sheegay inaanay u baajin dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka saaxdheer waa sida hadalka u dhigay waxa uu sidoo kale u sheegay in ergooyinkii dhawaan ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurhoole ay ka qayb galayeen xaflada calaamasaarku ay magaalada Gaalkacyo iyagoo garoonkaasi Gaalkacyo ka sii dowlad dhinaca kale isbitaalka dhexe ee magaalada Buurhoole maanta waxaa la soo gaarsiiyay qaar ka mid ah askarka tirsan ciidamada marka khaatimo oo ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Saaxdheer askartaasi ayaa ku booqday isbitaalka dhexe ee Buurhoole waxaana maamulka isbitaalka u sheegay Somali Channel in xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay shacabka ku dhaqan magaalada Buurhoole ayaana waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sida warkaan dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Saaxdheer ee magacaygu waa Xasan Cabdi Qorgaab Calbeeg marka aad iyo aad baan u cabaareynaa reer Buurhoole ahaan waxa la hadlaa waxaana dacad ugu baaqayaa dadweynaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland in laga qayb qaato horeynta deegaanka iyo dib u soo celishada magaalada Laascaanood waxaan anagoo ah ku hadlaya magaca cuqaasha deegaanka Buurhoole waxaanu leenahay aad iyo aad baanu arrinkaaga soo horjeednaa waana arrin aan suuroobahayn shacabka reer Khaatimo iyo maamulkoodaba waxaan ugu baaqaynaa inay degdeg maxaa la yiraahdaa u diyaar garoobaan in isku meel looga soo jeesto ugu dambeyntii magaalada Buurhoole ee xarunta gobolka Cayn ayaa salay ilaa maanta waxaa si weyn looga hadlayaa xisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Saaxdheer iyo dagaalkii shalay dhexmaray ciidamada maamulka Khaatimo iyo waliba kuwa Soomaaliland
magalada buu hoole ayaa waxa la adkay amaankeeda gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee buu hoole iyo goobaha muhiimka ah waxaana la dhigay meel walba ciidamada amaanka gobolka ay kor u qaadaya waxa la isku nasu calaad jar telefishka calamiga ismaali channel magalada